السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وادي السلام يا غير تشرفت لملك استودن دد على دي دا في ذات كتشوك تنورينتي ولا صلي يا حبيبك ان محمد صلى الله عليه وسلم ولا شي نحاول تاك عمري دار عباد الصوبان يعفي ما تقبل اذن رجينا هل قادي قد داواني سان وابرتان يوتيوب كوكولي النعي وها تاكو لباتن سودو هذا اصحاب تشرفت لما انت وحنا وضع فيديو معجزة فيديو وحن ليه كراوة معجزة adiga hadii uusan mucjiso kulaahayn aniga mucjiso ilayahay sababtoo ah maanta ka hor weligay ma arkin liin sidaan ah saad u jeedan meeshaan waxaan ku hayaa waa liin liin macaan ama liin bombelmo adi liin macaan iska dheh bombelmo mida waaweyn baa la dhahaa liinta saa u jeedanba asxaabay shal galab baan dukaanka ka soo gaday kiilay ahayd liin isku morgaraysan oo waxay ahayd bac isugu jir iskula jirta oo liimaha dibadda laga keena wadanka yacni banaankiisa ka yimaada liintii markaan kala gooyay xabadii u horreysay sidaan aad arkaysaan bay noqotay qayb ka mid oo badan hadda waan tuuray oo waxay ahayd kuwii markaas aan jaray ilaa saddex xabbaan markaa jaray markii waan tuuray oo ma aanan duubin laakiin liinta waxaa ku jira guduud liintu waa laba kalar kalarka guduudkaba ku jira guduudku ma ahan guduud caadi ah oo aad dabiici u eg ma ahan waa guduud aad isleedahay ma wax lagu daray baa liinta amaba wax lagu shubay baa markii u horreysay run ahaantii waxaan isdhahayay malaha liinta aad jartay waa liin bolola ama aad goysay laakiin markii aan xabadii kala jaray isku si ay noqotay tii kale aan jaray isku si ay noqotay kulligood waxa weeyaan isku si ay noqdeen ma aysan ahayn bolol arrintu ee waxay ahayd arrin mucjisa oo liinta aan ku dhex arkay liinta sida aad u jeedaan ama sida fiidiyooga aad ka wada aragtaan waxaa weeye liintu qaybta guduudka waxaad moodaa wax liinta lagu shubay oo lagu dhex daray ayaad u malaysaa wayna ku kala siyaadsan tahay oo liintoo dhan isku si ma ahan xabad walba way ka duwan tahay xabada kale hadda middan waa iska dhexdhexaad guduudku dhinac buu uga badan yahay inta kaloo caadiga oo midabkeeda caadigaana dhinac buu u badan yahay meelo kale si yaryar bay uga soo gelgelaysaa oo ay khafiif ku tahay bay kaga soo gelaysaa bal kuwa kalena ayagana aan jarnay ila arka runtii anigu aad baan uga yaabay hadda ka horna ma arkin laga yaabaa inaanan anigu arkin laakiin ay wax jiroo caadiya tahay oo idinku jiraan dad horeysaasoo kale u arkay liin laba kalara ama guduud uu ku jiro ayadoo liintu sideedi normalka ahayd waad u jeedan hadda xabadan kaloo aan jarnay wax yar baa ku jira kuma badna inta badan waa midabkeedii ama kalarkeedii liinta caadiga ah laakiin guduudku wuu ku yaryahay meel meel buuna kaga jiraa saa'id uguma badna marka macnaheedu waxa weeyaan way ku kala badan tahay liintoo dhan way ku jiraan waxaan laakiin way ku kala badan tahay oo wuu ku kala badan yahay midabkan guduud soo galaayo weeye ood u malaynayso in liinta lagu dhex daray ma ahan wax dabeeci u eg liinta kale meelaheedan caadiga normalka u kaasaa meelaha saddan farta ku taabanaya wey waa caadi wax dhiba kama jiraan meelahan kale laakiin guduudaad isleedahay ma wax korka looga shubay baa oo korka ka yacni looga tallaalay camal baa weeye guduudka ku jira laakiin wuxuu yahay anigu ma garanaayo waa dhiig ma dhihi karo oo kuma xugminaayo oo ma ogi oo ma baarin waa caadina ma dhihi karo tii saddexaadna hadda jaray waad u jeedaan tanaaba ugu daranba waa laga yaabaa inaad markaad aragto istiraado liinta waa sidii caadigaahd waa guduudanta waa liintii caadigaahd laakiin run ahaantii ma ahan liintii caadigaahayd ma ahan liinta caadiga liin guduudan way jirtaa oo markaad saa u kala goysid guduheed uu guduudan yahay waa liinta oranjiga caadiga laakiin ma ahan waa guduud caadi ahay u dhalatay ma ahan liin guduud iyo caddaan ama laba kalar isugu jirta maahan waa hal kalar liin hal kalara anigu weligay waan arkaayey waanan aqaanay laakiin liin laba kalar isugu jirta ma arkin haddana liintu haddii aan dhihi lahayn waa liin ay u dhiman tahay yacni inay korto ama bislaad iyo waqti u dhiman yahay ma ahan oo waa liin dhan oo dibadda laga keenay oo lasoo beec keenay waa u jeedan hadda xabadan kaloo aan kala goynaayo ayadana uu ku yaryahay wakaas geesuhu kasoo gelgelaya laga yaabaa inaad istiraahid waa bolol ma ahan bolol liintu ma bololsana waa liin cusub waa liin hadda timid waa liin miis weyn marfash weyn oo dhan uu buuxo oo hadda timid bay ahayd ma garan kara marka
in aniga boxkan ama intan xirnayd oo bacdu ku sajalsanayd oo aniga igu soo aaday ay ciladan qabtay iyo inay liinto dhan qabtay ma kala garan karo. Laakiin marnaba waxaan wax caadi oo normal ma ahan. Run ahaantii hadda midda aadka u gududan oo kale markaad eegto waabad ku iswisaysaa, waxaan u malaynaysaa keliyaha ariga markii saas dhexda loogu kala gooyo xididada iyo dhiigga dhex fadhiya camal waxuu eg weeyaan wax ka muuqda. Midda kale oo hadda tan aan gacanta ku hayo kale ayadana waa khafiif oo hadda ayuu guduudku wuu ku yaryahay kuma badna. Marka waxaan isdhihi karnaa guduudku wuu ku kala badan yahay. Midna guduudku saa'id weeye, hadda tan oo kale aad buu ugu badan yahay. Midabkeedii caadiga ahaa meelo meelo yar unbuu ka joogaa. Inta kale guduudkaa qaatay. Halka kuwa kale uu guduudku ku yaryahay oo uu meelo yar ka soo gelaayo inta badan ay midabkeedii caadiga ahaa oo dabiiciga ahaa oo liinta ay tahay. Marka haddii adigu aad horay u aragtay ama uu jiro qof horay u arkay ama ula kulmay ama ay wax caadiya tahay anigu aanan arkin, commentiga noogu soo reeba, fikradiinana nala soo wadaaga. Aniga laakiin maanta iigu horeysa waanan la yaabay, gurigana lagama cunin, qashinkan ku daray, ciyaalka saa u jeedaanba inay qaataan bay rabaan, waa ka celcelinayaa. Qashinkan ku daray run ahaantii wax nafta loo ogolaan karana ma ahayn, wax cajiib oo aan ka yaabay bayd. Hadda bal waan miiraynaa, bal aan aragno markaan miirnana sida ay noqoto iyo biyaheedu say yihiin. Waad u jeedaan hadda waaniga miiraaya, baaquligaasaan ku miiraaya. Run ahaantii guduudka ku jira dartiis way googo'ayaan. Waxyaabihii guduudka ahay oo ku jiray ayagoo googo'an oo yar yar ah oo goos goosabay ku dhex jireen. Wakaa waa u jeedaan haddaan kaamirada kusoo dhaweeyo. Wakaa isagoo googo'an oo wax yar oo googo'an oo xinjir moodid ayuu ku dhex jiraa guduudkii. Biyaha midabkooduna wuu yaro bedelan yahay. Sida caadiga liinta midabkeedu biyo cadoo sida biyaha cad uma cado, wuu yaro bedelan yahay mar walba. Laakiin wax googo'an oo guduudaha ku dhex jira oo qaybtii guduudka ahayd ayadoo googo'an bay biyahana ku dhex jirtaa. Marka saxaabta sharafta leh, bal adinkana qofkii arkay fiiriya kuwaan oo kale, hadda waa lagu labolaboonahay runtii. Haddaad kor taagan tahay gacantaada xataa umaad quurteen, aad baad ugu labolaboon lahayd ama aad u dhibsan lahayd in aad gacantaada ku taabato. Marka waxa weeyaan bal videogan si share garay saaxiibadin la sii wadaaga. Laakiin ma ahan waa guduud caadi hooy u dhalatay, ma ahan liin guduud iyo cadaan ama laba kalar isugu jirta, ma ahan waa hal kalar. Liin hal kalar anigu weligay waan arkayay, waanan aqaanay, laakiin liin laba kalar isugu jirta ma arkin. Haddana liinta haddii aan dhihi lahayn waa liin ay u dhiman tahay, yacni inay korto ama bislaad iyo waqti u dhiman yahay ma ahan, oo waa liin dhan oo dibadda laga keenay oo lasoo beec keenay. Waa u jeedaan hadda xabadan kaloo aan kala goynaayo ayadana uu ku yaryahay, wakaas geesuhu kasoo gelgelaya. Laga yaabaa inaad istiraahdo waa bolol, ma ahan bolol. Liintu ma bololsana, waa liin cusub, waa liin hadda timid, waa liin miis weyn, marfash weyn oo dhan uu buuxo oo hadda timid bay ahayd. Ma garan kara marka in aniga boxkan ama intaan xirnayd oo bacda ku sajalsanayd oo aniga igu soo aaday ay ciladan qabtay iyo inay liinto dhan qabtay ma kala garan karo. Laakiin marnaba waxaan wax caadi oo normal ma ahan. Run ahaantii hadda midda aadka u gududan oo kale markaad eegto waabad ku iswisaysaa, waxaan u malaynaysaa keliyaha ariga markii saas dhexda loogu kala gooyo xididada iyo dhiigga dhex fadhiya camal waxuu eg weeyaan wax ka muuqda. Midda kale oo hadda tan aan gacanta ku hayo kale ayadana waa khafiif oo hadda ayuu guduudku wuu ku yaryahay kuma badna. Marka waxaan isdhihi karnaa guduudku wuu ku kala badan yahay. Midna guduudku saa'id weeye, hadda tan oo kale aad buu ugu badan yahay. Midabkeedii caadiga ahaa meelo meelo yar unbuu ka joogaa. Inta kale guduudkaa qaatay. Halka kuwa kale uu guduudku ku yaryahay oo meelo yar ka soo gelaayo inta badan ay midabkeedii caadiga ahaa oo dabiiciga ahaa oo liinta ay tahay. Marka haddii adigu aad horay u aragtay ama uu jiro qof horay u arkay ama ula kulmay ama ay wax caadiya tahay anigu aanan arkin, commentiga noogu soo reeba, fikradiinana nala soo wadaaga. Aniga laakiin maanta iigu horeysa waanan la yaabay, gurigana lagama cunin,
qashin kaan ku daray ciyaalka saa u jeedaan ba inay qaataan bay rabaan waa ka celcelinayaa een qashin kaan ku daray run ahaantii wax nafta loo ogolaan karana ma ahayn wax cajiib oo aan ka yaabay bayd hadda bal waan miiraynaa